نادiga ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho toobar looga hadlayay khatarta cudurka kansarka iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ugu qabtay. Ardayda cilmiga caafimaadka ka barata jaamacadda umadda iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, cudurkan oo ka mid ah cudurrada ugu dilaasan dunida ayaa bishan laga xusaa caalamka oo dhan si laysku xasuusiyo khatartiisa loogana foojignaado. Waxaana tababarkan si gooni ah diiradda u saarayaa nooc ka mid ah kansarka. Guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda jaamacadda iyo madaxa caafimaadka naadiga ayaa sharaxay muhiimadda uu tababarkan leeyahay. Hadafka ama muhiimadda ugu muhiimsan ee seminaarkan wuxuu yahay sidii yacni bulshada loogu wacyigelin lahaa iyo qaabka ay isaga hortagi lahaayeen iyo dhammaan wacyi kasta oo bulshada Soomaaliyeed kor u qaadayo. Runtii cuduradan sida kansarka iyo aidiska iyo waa cudurada runtii ku soo badanaya waayada dambeeta dalkeena, una baahan in bulshadeena laga wacyigeliyo sida maxaa cudurkan ka hortagi lahaayeen iyo oo bulshada uga yaraan lahaa. Doctor Cabdiraxiim Axmed Maxamed, oo ahaa macalinka tababarkan bixinayay, ayaa ka sheekeeyay dhibaatada uu bulshada u geysto cudurkan. Sida aad la wada socotaan, bishani waxa weeyaan bisha dunida oo dhan laga xuso kansarka ku dhaca cervixiska. Cervixiska oo markaasi ah dhuunta riximka ama waxa carabiga lagu yiraahdo cunuqu riximka, waa kansar dilaa ah oo dad badan ay u dhinteen, gaar ahaan Afrikada aad iyo aad ugu sii badan. Sababaha la xiriirana ay tahay Afrikada oo aan lahayn screening facilities ku filan, ama free noqon karaya, ama dadki kale gaari karaya, ama xitaa jiib ah rakhiis ah. Taasi waxay abuurtay kansarka cervixiska dadka ugu badan dunida inay ku dhintaan Afrika, gaar ahaan Sub-Sahara Afrika. Marka waxaa loo baahan yahay dadka xusayo kansarka cervixiska ee dunida dhan laga xusayo, waxaa moodaa inaan nahay innaga dadka ugu mudan inay xusaan oo ay ka hadlaan oo ay wacyigelinta ama awareness-ka kor u qaadaan kansarka cervixiska. Sidoo kale, inaan wax badan waxaa muhiim ah ka ogaano sidee loogu hortagi karaya. Ka hortag ma leeyahay, sidee loogu hortagi karaya? Madaxa maamulka kulliyadda caafimaadka jaamacadda umadda Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka maamul ahaan garab taagan yihiin ayna bogaadinayaan dadaalka aqooneed ee ardadu wadaan. Inaa muhiim tahay in awareness la sameeyaan wacyigelin kamaamul ahaan saacada noo ahayd waxaan bogaadinaynaa ballana qaadaynaa insha allah inaan wixii karaankeenna aan qayb ka geysanno, kala shaqayno, ku taageerno wixii markaasna looga baahdo caqli iyo waayaarnimona aan ku biirno insha allah. Cabdiwali Axmed Qurane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.